kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa agabyo lagu xoojinayo bilicda caasimada ku wareejiyay qaar kamida maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Qalabkan ayaa degmooyinka lagu wareejiyay waxaa kamida yaqshiid, warta nabada, hoodan iyo holwadaag. Basmo Caamir Shakayti, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka, ayaa ka warantay agabkan lagu wareejiyay qaar kamida maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, waxaan daahfuraynaa ololo loogu talagalay 17 degmooyinka gobolka Banaadir oo nadaafadda ah. Sidaad arkaysaan, qalab nadaafadeed oo dhameystiran ayaa la siinayaa 17 degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lagu daahfuray maanta 4 degmo hadda soo sheegay. Taasi oo loogu talagalay nadaafadda gobolka Banaadir in si wanaagsan loogu wada shaqeeyo. Aad aan ugu mahadcelinaa maamulada degmooyinka oo mar walba u taagan inay ka qayb qaataan ama wax ay ka beddelaan caasimada. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay mar walbaba inuu la shaqeeyo degmooyinka. Sidaad ogtihiin, babaaqa duqa magaalada uu ahaa degmo walba waxaa lagula xisaabtamaa gudoomiyaha degmada nadaafaddiisii. Annaga ta maamul ahaan waajibaadkiina saarnaa inaan siino qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran oo leh noocyo badan oo kala duwan oo loogu talagalay nadaafadda. Gudoomiye ku xigeenka howlaha guud Cumar Cali Cabdi iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Axmed Iimaan ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay soo celinta bilada caasimada ee Muqdisho. Waa lagula xisaabtami doonaa degmo kasto shaqada ay leedahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dadka ganacsatadaana inay ku dadaali doonaan hortooda inay nadaafadiyaan guryaha, sidoo kale annagana publiga iyo guryahaba waa ka wada shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta wasaqo ay ku jirto oo caafimaadkana ku jiraa, marka waxaan rajeynaynaa insha Allah qof waliba inuu ku dadaali doono inuu iska fogeeyo wasaqda iyo qaabdarada, haddii tahay bilic, haddii tahay qurux guri, haddii tahay mid ganacsi, intaba waxaa ka imaan doonto falxumo haddii wasaqo hortaada taalo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inta awoodaanna adinkaa awoodo, inta kalena insha Allah annaga idinku garabsiinayna haddii Ilaahay iraado. Si xoog leh oo dardar leh aan nadaafadda magaaladan wax uga bedelno. Nadaafad xumadu waa sidii la sheegay caafimaad darro. Marka waxaan rabnaa in si sidii hore ka bedelan la iskula xisaabtamo. Annaguna aanan kor ka fiirsan, aan faraha la galno haddii la idmo. Maalmaha soo socda iyo minada soo socdana waxaa arki doontiin shaqo xoog leh oo la xiriirta arrintaas. Gudoomiyeyaasha degmooyinka waxaa laga rabaa arrintaas inay roolka ugu badan ka qaataan, inay shaqadaas dhabarka u ritaan. Degmadii kanada nadaafadeedu xumaato dabcan waa lala xisaabtami doonaa. Xisaabtan kuna ma ahaan doono mid lala aaminsan yahay, ficil isu bedeli doona haddii la idmo. Marka nadaafadda ayaa number one noo ah. Maamulkan mandate-kiisa ugu horreeya waa bilic soo celinta. Bilicdii lama soo celin karo haddii gudoomiyihii degmada iyo maamulka aysan ka shaqeynayn. Dadweynaha degmadaas ku noolna waxaan ka rabnaa iyaguna inay ka qayb qaataan, hadday ahaa lahayd goobo ganacsi iyo guryo iyo maxaan ku yiraa meel walba, inaan lagu soo tuurin qashinkii meelay publiga ay qof walba wuxuu iska saarana waa baaqan u dirayno. Gudoomiyaashana waxaa laga rabaa inay arrintaas hormuud ka noqdaan. Annagana maamul ahaan waxaan diyaar u nahay in wixii ka dhiman aan ku darno, annaga ruuxayno inaan gacmaha la galno la shaqeyno. Waan arki doontaa bidni illaahi oo arki doontiin. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno, inaan kaambeyno la xiriira nadaafadda suubino. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.